Assalamu alaikum, Kusuru General Kafaros Tib. Alkanaka Davinis General Kafaros Tib. Umarka Gurizat at Kigamalisita and Utopan Kusahalaya. Filangelaka dot Kosotai, subscribe to Kapalakan Forosia Kusugaran, Mokalo Tahanan Sodikan Porta Utopka. Mantu Hachakan Kusabsi and High Seal also Dolot, Rest of Easy Kujira Utop, as you go to application is the Marin. هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل ما كلام دشيرت التاوت واحد كوسو صاريا كوبي ليك تاونيسا كوبي ليك كتاوت وحن صفر دونا كروم كا اما بروزر كا ادغو ميدا تسمع عشت وحن نستمع على كروم كا نيغا هل كان كروم بون كو صفر بيج عسب بيج اسم كو كو صفر ما واحد كدا هون سهل كاس فيديو كي اد كوبي صدا مشان اد ريحيسا كي بعد ما واحد فليسا باستي postim kat ku dhaasid waxa tawnisa alaam badalni go sidee kulwa u raadinay fiisiga asiga yaano saar doona waxaan sugnaa ila fiisiga no soo saarayo siyaad u jidin fiisiga oo no saaraya waxaan fiisiga aan YouTube ka soo arkaynaa si fudud u soo cisho xogta taleefankaaga ee YouTube kale iyo qana IM252 sidoo kale waxaan halkan aad u jeedin horta calaamada blue ta waxa ku tilmaamaysa fiisiga oo u socda ilaa hadda ma uu soo galay browser-ka sidaa halkan u jeedin ee sarjiga calaamadaas ayaad ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid waxaan iska dirinaa waxa YouTube gadaal ka jira YouTube waxa gadaal ka jirna youtube.com waxa gadaal ka jirna markaas aad tirna waxa gelinaysaa laba xaraf ruux faa SS markaad laba xaraf ay gelisad waxa taawanaysaa calaamada go sidoo kale waxaan sugnaa in loo soo saarayo siyaad idin calaamada blog to socota waxaan sugeynaa ilaa aan ugu saarayo qadka ayaan ka xunaa oo ah Saajid jaha automatic no safar halkani halkan aad jidin safefrom.net ee website kana loo yaqaan safefrom.net online feature download ee ku dhay waxa taawnisa alone saajid waxa uu raaniyay calaamada say blue waxaan sugnaa halkani calaamada blogta in laan ku saarayo downloadka halkan si aad u jidin halkan waxaan u soo saaray fiidiyo ah soo cisho xogtaaga taleefankaaga si aad u jidin halkan waxa aad u jidin download waxa kale aan taawin doonaa calaamadaas aad u jidin mp4 dabbaqo dilawatan markaad ku dhufatid halkan waxaan u jeedinaa qodob aad fara badan labada qodob u horeysa ayaan soo qaadi doonaa halka qodobka koowaad uu yahay MP4 pixel iyo MP4 720 halkani oo MP4 360 ee quality soo yar yahay halka kale MP4 720 quality soo yar yahay muuqaalka oo badan yahay dhe halkan imkaad ku dhufatid ama aad taartid ee ku dhulad kareysa karta halkan markaad ku dhufatid saadida application page cusub ayaan furayaa page seen soo laaban doonaa sidii hore page-ki aan markii aan galno saadidin page-ki kale waa uu socdaa ilaa hadda waxaan sugnaa ilaa nagu soo dhowlad kareysmay saadida jinaayaga
marka taawtid siyaad u jihad waxaan u soo qoray calaamada dowladka siyaad u jihadkaana waa u soo socdaa waxaan iska dhahdana pause halka kale ay alone alone taan dhaa wuxuu ku dhahay press alone which is the video feed ana loo taabay u dhahay siyaad soo dowlad kristid halkan aad u jiidina hada feed yash waa u soo socdaa sad al fiil guan kasalni ma an ramaldin soo jina siyaasi ee loo soo jiyay qab aad fudub ayaan ku soo bandhigay mata halkan aad ku soo daawatay muuqaalkan dhameedkiisa muuqaalkan ka helownaad like taawto calaamada subscribe na taawto si ay ku soo gaara muuqaaladan cusub waxaan idin tayaa salaanta salaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.